سلطان إبراهيم جاء محسما ترو كميدا سلادين تردقان كي قولة دا قلبيت كسو ماليلان سمر كاسنا غيب كا عيرقوين كي نوادين تهو جوغي ديگان كي علف ويني قبل كسناك ومان تقار كميدا وربهين تو غوري ميه مقالة دا بورة ما ايو غورين تي تاسي تي رايه لهو ديري إيلي دي اقرابة دي شعب كسو ماليلان كا بحلا بدي سرقار دوان ديلي سلطان إبراهيم جاء محسما ترو هدر كي ساسي وطا اي حكومات ها اتان تلا دا دل كايسو غو باقين محكمة دا لسو تاقو رقي يغو كدن بيه ديل كاسي labada sargaal marka ugu horeysa waxaan tacsiin tiiraan yale horan ugu dirnay imigana aan u dirana dhammaan ba eheladii iyo dadkii ay ka baxeen labada marxuum iyo gobolka awdal guud ahaanba iyo saraakiil qaran baa qalanka Soomaaliland waxaan leenahay tacsiin tiiraan yale ayaan u dirana iyagana waqtigoodii baa galay ee sabir iyo iimaan Allaah inaga siiyo iyagana jannatul firdaws Allaah geeyo hadaan inta ku dhaafo dhacdadaasi waxay ahayd run ahaantii dhacdo aan loo qaadan karin dhacdo waxay ahayd foolxum oo dhaqankeena iyo dhaqanka islaamkaba ku foolxum baa anuu waxaan ahaa ergooyinkii joogay ceel afweyn maalinta arrinku ay dhacayay ayaan ka soo baxay subaxii arrinku iga dambeeyay labada marxuumna iyagoo jooga magaalada Eelaf ay maan kageen dilka loo geystay ragaasi maalinta la dilayay maalintii ka horeysay bay ka soo ordeen magaalada ilaa gar adag ay ka shaqeeyeen kadib markii weerar la xadlay lagu soo qaaday dilkaasi sida loo sheegay wuxuu ahaa dil qorsheysan oo degmada Eelaf weyn deegaankeedoo dhan ay u dhanaayeen waxaan leenahay arrintaasi maanta Soomaaliland way dhaawacday Soomaaliland maanta dhaawac weyn baa ku yaala dhaawac weyn baa ku yaala Soomaaliland ama dhaawaca way ka soo kaban Soomaaliland oo waxay uga soo kaban raggii gacan ku dhiiglayaashii oo la soo qabto oo maxkamad la hortaago sharciga sharcigana la mariyo ayay ku soo kaban dee ama dhaawaca way u dhiman labada midba waa dhaawac maanta Soomaalida waa in maxkamad la hortaago sharcigana la mariyo soo ku dhaqsa badan taas u baa maanta dhaawacii Soomaaliland gaarina ay kaga soo waaqsanaysa waan halkan uga hambalyayna in alla intii tacsida dirtay ee gobolka uga soo tacsiyeysay ee salaadiin leh ee cuqaal leh ee dadweyne kale leh iyagana waxaan leenahay jasaakum ullah khayr waa waajib taasunbaa waa la qabtay ma xaggayga kama soconayso raggii baa maxkamadda la taagay ubaanagana bar maqan karo taasi waa taa waxaa kaloo halkan taasi tiiraanyo la isna uga dirayaa saaxiibkay oo isna maalintii labaad isagoo ku sii socda geeridii labada sarkaal aaskooda baabuurkii la dhaco halkaa ku dhintay saaxiibkay sultaan cabdillaahi cabdi koor isna tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa maxamed xasan ismaashad bare telefisha kariyal magaalada boorama.